waa maalinta aan baraaray, waa maalintii la taagay afal hasakoor maamulka Puntland, waan ku caana maalay oo maantay sabab ilaahay uga dhigay inuu nabadda iyo amniga iyo barwaaqada iyo laamiyada ilaahay aanu ku dhisanay waxaasoo qurux iyo wanaag ka muuqdaan. Inaan ahay dhalad xalaala buudaan magaceed ku dhaata dhuux iyo dhiiggeyga hoose dharaacaad haddii la jeexo misena dhulka lagu kardaajo hal magac bay wada dhigaano dhawaaquna waa Puntland. waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka Puntland. halkan waa barxadda magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. waxaa ka socota munaasabadda 1 Agoosto oo ku beegan maanta oo kale 24 sano ka hor markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland. sanad walba bisha 8-daad kowdeeda maanta oo kale ayaa la xusaa munaasabadda 1 Agoosto. inkastoo munaasabadani ay ka duwan tahay munaasabadihii hore maadaama ay ku soo beegantay xilli abaaro baahsani ay ku jiraan guud ahaan Puntland, taasi oo saameyn adag ku yeelatay nolosha dadka miyi iyo magaalaba. haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay si aan u ogaadno aragtidooda ku aadan munaasabadda 1 Agoosto. dareenku aad iyo aad wanaagsan yahay. waa maalin farxad leh oo rayrayn leh oo soo dhaweyn leh oo taariikh laba ilaawaan ah oo ku saabsan yacni 1 Agoosto 1998 Puntland markii ay dhalatay. marka maanta ay dhalatay, bishii ay dhalatay, waqtigii ay dhalatay waa taariikh laba ilaawaan ah oo xusid leh oo dalka iyo dadka horumar u horseeday. ilaa madaxweynihii u horreeyay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa madaxweynaha u dambeeyay ee haddeer aynu ku sugannahay oo ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. horumar weyn ayaa maartay muuqda. madaxweynaha ka dambeeya horumar buu muujinayaa iyo isbeddel taariikhi ah oo la ilaawaana. weliba madaxweynaha hadda jooga wax wanaagsan buu qabtay oo aan la ilaawi karin. walaahi magacaaga waxaa la dhahaa Fiime Cabdikhayr Maxamed. maantana 1 Agoosto maadaama ay tahay farxad weyn baa dareemayaa sunad gurada ay ku beegan tahay Puntland ahaan. dareenkayga aad lama soo koobi karo walaahi. kuwa hore way iga duwan tahay because aniga gobol ahaan maanta sunad gurada ku beegan tahay Soomaa. sanad guureed ku beegan tahay iga duwan tahay soo goosan. labaadka magacaygu waa Maxamed Saciid Ciise guul hoggaamiye laroor. dareenkaygu waxa weeye maalinta 1 Agoosto waa maalin Soomaali ku weyn, reer Puntland ku weyn si gaar ah. waa maalinta aan baraaray, waa maalintii la taagay 4 Agoosto maamulka Puntland, waan ku caana maalay oo maantay sabab ilaahay uga dhigay inuu nabadda iyo amniga iyo barwaaqada iyo laamiyada ilaahay ka sokow aanu ku dhisanay waxaasoo qurux iyo wanaag ka muuqdaan. maamulka iyo kala dambeynta ayaa keenay waxay ahayd Soomaali meel muraayad u ah oo Soomaaliya ku dayatay oo dastuurkii Puntland markii la aasaasay Soomaaliyana kaga dayatay. runtii waxay noo tahay maalin aad u weyn. haddaan nahay shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed, waan ku faraxsanahay si fiican baana waxa weeye loogu dabaaldegay. dareemaysaa maalinta 1 Agoosto ahaan jirtay Puntland oo qaasaan caasimadda iyo magaalooyin kaleba iyo sidoo dabaaldegi jiray iyo maanta dabaaldegu unug yahay. maanta xoogga waxaa la saaray culimo iyo caamo iyo dowlad iyo shacab waxaa la saaray dhammaan si loo gurmo lahaa dadka shacabka ee abaaru haystaan ee miyiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo qaasaan reer Puntland oo abaar aad iyo aad ayaa roobaan ka dhacday, biyaan ka dhacday, gurmadkaas lagu jiraa. marka taasaa keentay muxuu ah inaan sidii loo dabaaldegin magacayga ugu horreyn waxaan lahaa Samiira Maxamed Yuusuf. marka waxaan ka tirsanaa shacabka Puntland. marka aad iyo aad u faraxsanahay maantana maalmaha kale naga duwan tahay. marka dareenkii shucuurteen lama soo koobi karo. marka aad u faraxsanahay maalin weyn baa tahay. ilaa saaka ilaa hadda ayaa taaganahay. marka maasha Allah. waayo dee maanta kaliya way maantan marka aad u faraxsanahay waxaan rabaa maxayd inaan isbuuc u dabaaldegno. بسم الله الرحمن الرحيم السلام يا أمد رير بطلان يا أمد الصوماليات سيدو كره إذا عاد STN وسلام يا تيفيق STN وسلام يا يو استاف كي سبا سنة قورا وعن بان لي هاي كود أغوستو إلا هاي نبتقليها نكو قرسي سنة كسنة كي سكالة ده أمن لقا حادة تلك نوار تاسيف عم بوش غيني شهد دولدو هدر سلح حسابتن باسوعدة shaqaa fiican baa socotaa. marka wax ilaahay lagu mahadiyo weeye. waa dhowahay magacaygu waa Abuwaan Shaambiye. maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaan dadka reer Puntland ku weyn. waxaan leeyahay dhammaan reer Puntland hambalyo hambalyo, ilaahay Agoostadan Agoosteeda khayr iyo barwaaqaha nuu gaarsiiyo. xalaan maba socon kara saako kale, anoo dhan baa iska xamaasadaysan. inaan ahay dhalad xalaala buudaan magaceed ku dhaata dhuux iyo dhiiggeyga hoose dharaacaad haddii la jeexo misena dhulka lagu kardaajo hal magac bay wada dhigaano dhawaaquna waa Puntland. maalinta ay dhalato Agoosto dharaar weeyaan dharaar
dhammaan Puntland ku weyn dharaar weeyaan dharaar intii dhaladu istaagto dharaar weeyaan dharaar intii dhiigluhu sugaano dhismihii Puntland ku aaday dharaar weeyaan dharaar xalfada loo dhiga darteeda dharaar weeyaan dharaar farxaddu ay dhexdeeda taallo dharaar weeyaan dharaar dhammaan duniduba taqaano warhooy dhalintooy dhagaysta dowladda dhisan iyo nidaamka dhibley nabad ugu barbaarnay ogow dhayal kuma imaane rag baa u dhinto la aasay rag baa dhaawi u hareeyo daraaddeed kala dhantaalmay rag baa dhaxamaha u jiiray rag baa dhamac ugu adkaystay rag baa dhiig ugu yaboho annaga dhaxal nooga rag baa dhiig ugu yabohay rag baa dhidbada u aaso annaga dhaxal noogu reebay idinku dhowrto adkaysta inay dheelida u diida aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan reer Puntland ama ummadda soomaaliyeed magacayga waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha ururka haweenka Puntland khatro warsame jaamac saaka iyo ilaa xalay waxaan ku jirnay dabaaldegii agoost baan ku jirnay 1 August aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada wadaniyiinta ah oo aan marnaba qalbigooda la bedeli karin dalkan iyo dadkan dalka u soo kacaya oo madaxdii mustaqbalka soomaaliyeed ah inaan aad farxad ula qaybsado wax badan baan dowladnimo soo arkay wax badan baan dunida soo jiray dhallinyarada hadda reer Puntland oo aad u xafladaynaysa oo ku dhalatay Puntland intay jirtay ay jireen abaalgud waxay uga dhigeen dhallinyaradu inay Puntland dhalashadeedii aad u xusaan soo doolahay maanta si fiican baa u qaadanay markaa si fiican u qaadanay wax dagaalay wax buuqa wax fooda kama dhiiggeenaa kacay maradaa reer Puntland nahay bismillaahi raxmaan raxiim waa mahadsan tahay TV-ga STN magacaygu waa Barkhad Muuse Saalax haddii aan ka hadlo dareenkayga maanta oo kale oo ah 1 August waa sanad guuradii Puntland xilligii la aasaasay wixii 1998-kii ka dambeeyey waxa weeye dareenkaygu aad baan u faraxsanahay waayo aad baan ugu faraxsanahay waa maalin weyn maalin u baahan in la weydiisiiyona way tahay waayo Puntland waa ku soo barbaarnay waxa weeye waa ku soo nooleyn wax badan baanu ku soo aragnay intii burburka ka dambeysay annagu reer Puntland baanu ahayn dadkii burburka kacay baanu ka mid nahay intaasna waxaan ku jirnay nabad iyo barwaaqo STN aad u mahadsantihiin si oo qayb qaadanaysaan dabaaldega iyo xusitaanka weyn ee maalinta Puntland run ahaantii dareenkii lama soo koobi karo guud ahaan Puntland oo dhan waxaa ka jira dareen farxadeed waxaa ogsoontihiin inay tahay maanta 1 August runtii ilaa xalay si fiican baa waxa weeye loo dabaaldegayay u damaashaadanay dee anagu si fiican baas ugu diyaarinay wallaahi waxay igu kalifay waa waxa aniga caalankayga inaan xusitaan kaga qayb galo uun muhiimadeedu intaa kaliya ahayd maadaama sanadkan aan si xoog leh aan loo Puntland loo mareen oo xaalad abaareed jiro darteed xafladihii loo baajiyey marka inaan weynayno maadaama kaalintii dowladda hoos loo dhigay oo xagga abaaraha iyo waxa looga qayb qaatay marka waxaan ugu kalifay annagu inaan weynayno inaan ka qayb qaadano bal habeenka farxadda alxamdulilaahi rabbil caalamiin horta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la dabaaldegayo ummadda reer Puntland dal iyo dibadba meel ay joogaaninba marka labaad waxaan ku faraxsanahay ammaanka iyo nabadgelyada iyo caafimaadka aanu haysano waana ku faraxsanahay ummadda reer Puntland waxaan leeyahay kula caam waa antum bakhayr kulla maanta ciid bay nooga dhigantaa waa ciidayada afraad oo reer Puntland hadaanu nahay waxaan aad ugu mahadnaqayaa aad ugu mahadnaqayaa shacabka Puntland oo isu soo baxay oo munaasabadooda jecel oo jecel maaragtay dabaaldegeeda iyo maaragtay maalintay qaateen maaragtay maamulka ay qaateen saas awgeed awalla waa dabaaldeg jireen haddana diyaar bo yihiin laakiin waxaa ku soo beegatay munaasabadan hawl abaaraha iyo maaragtay jiilaalada iyo roob la-aanta iyo maaragtay wadda kooxeegan ku jira abaareed oo maaragtay dowladdii iyo madaxweynihii iyo wasaaradihii iyo dowladda ay ku mashquulsan yihiin sidii loo gaarsiin lahaa dadka abaaraha biyo iyo cunto iyo